anagu haddaan iyo nahay gobolka awdal waxaan leenahay mar kasta iyo meel kasta waxaan nahay somalilandar waayo maxaan soomaali ka doonaa halkan gobolka awdal waa halkii lagu aasaasay somalilan waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo somalilan mar kastana waxaan nahay somalilandar ma doonayna gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno waxaa dadka sidiin wada waxaana waa dhalinyar yar oo dhalinyarta yarna dee toox yar waadin bay u jiraan mar kasta haddaan dhalinyarna haddaan oday weyn nahayna waxaan nahay dhammaan somalilandar dhammaantii somalilandar baan nahay annagu waxaan leenahay oon xaqiijinaynaa haddaan nahay gobolkii awdal somalilan baan nahay caalam muqdishona waxba nooma soo sheegayo farmaajo waxba nooma wado waxba nooma soo sido annagu waxaan nahay caalamkaygu waa somalilan tawxiidkaa ku qoran tawxiidkaa nagu qoran caalamkayga annagu somalilan haddaan nahay annagu farmaajo waxba nooma soo wado madaxweynaha iyaga muuse biixi axmed waa ka dambaynaa muuse biixi cabdi waa ka dambaynaa annagu waxaan nahay awdal baan nahay haddaan ree awdal nahay muqdisho waxba nooma soo wado muqdishona waxmasha nooma sheegaysa annaga annagu waxaan nahay somalilan annagu haddii aanu nahay somalilan waxaan ka midaysannahay midnimo adagoo somalilanna timaha madaxeenna saaran buu ka badan yahay rag iyo dumarba waa inaanu ahaano heegan inan yaroo koonfur ka yimiday inuu biri baydhina siistahay waa qaranjo bay nagu tahay gabadh iyo wiilba oday iyo islaan dhinac baan uga soo wada jeednaa calanka somalilan innaga soomaaliya waxba inooma soo sido waa nin awrkiisii faaruxood ku xidhay hadduu isaaq yahay iyo hadduu xiisan yahay iyo hadduu samaroon yahayba ninka soomaaliya u hanqal taagayahay waa nin awrkiisii faaruxood ku xidhay yaa waxbana yuuna inaga siin inta kalaa ka badan waan ka midaysannahay somalilan ha noolaado waan sawtaan kama midaysnin sawtaan kama midaysnin sow somalilandar ma wadaniin sow rag iyo dumarba isma raacsanin waxaan salaamayaa madaxweynaha somalilayn iyo cabdiraxmaan saylici iyo intii kale ee ku xigta anigoo ah magacaygu yahay xuseen xirsi fariid suullo waxaan salaamayaa madaxda somalilayn oo dhammaantooda waxa weeye in gaaban baan ka hadlayaa hadafkii maanta aan lahaynan halkan u nimid waanu ku guulaysannay una noo dhammaaday carruurta yara la maran habaabiyey ee aqliga laga lumiyey ee cishada dhoweyd la qaadayna waxaan jecel lahay inuu madaxweyne muuse cabdi noo soo daayo intaa kale waxa kaloo